madaxweynaha dalka senegaal ayaa xaqiijiyey inuu xilka iska casili doono markauu wakhtigiisu ku eekaado labada bisha abriil qoraal uu soo dhigay barta uu egs ku leeyahay oo hore loo odhan jiray twitter ayaau madaxweynaha dalka senegaal ku xusay in wada hadal qaran uu ku baaqay in doorasho la qabto labada bisha juun isoo aadan taarikhdan lama xaqiijin bixitaankaygu waa dhab waanbixi doonaa ayuu yidhi madaxweynaha dalka senegaal ma caddacidda hogaamin doontaha dalka senegal kadib markau master saal uu xilkaasi ka dego doorashada ayaa ku beegan shan iyo labaatanka bisha febar weli balse madaxweynaha ayaa isku dayaya inuu dib u sii dhigo doorashada ilaa iyo bisha sebtembar si xal looga gaadho khilaafka ka dhashay xaquyeelashada musharixiinta kale tani waxay keentay mudaharaadyo rabshada wata oo ka dhaca guud ahaan dalkani xasiloonay senegaal ee ku yaalla galbeedka afrika cartan cabdale wararka o warbixinaha asan t v